I wanted to update you guys on, as you can probably see from my face, I have this syndrome called fanaanka weyn ee Justin Bieber ayaa la qorsheynayaa in loo dilo qaabkii Michael Jackson. Haddaba fanaankan ayaa muuqaal iska soo duubay oo uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Haddaba fanaankan wuxuu sheegay in xaaladiisa aysan fiicnaanin. Haddaba maxay tahay sababta loo qorsheynayo in loo dilo habkii loo dilay Michael Jackson? Haddaba waxaan kuu sheego, fanaankan wuxuu ku jiray ururka ugu xoogga badan dunida. Haddaba barnaamijkani waxaad ku ogaan doontaa sababta keentay in fanaankani xaaladiisa caafimaad ay kasii darto. Haddaba barnaamijkani waxaa kaloo ku ogaan doontaa waxa sababay iyo cudurka haya fanaankan. Haddaba barnaamijka intaan gudgelin, waxaan si Soomaali misaani walaaltinimaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid si uu u gaaro dad badan oo walaalaha adiga oo kale. Haddii aan kaa mudanayo subscribe, fadlan subscribe saaro, gambareelkan furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ku soo dhawaa barnaamijkan oo faahfaahsan. Dhiirkaagu wanaagsanaa, wajigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, dhimadaadu aragga u fiicanaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, fanaanka Justin Bieber ayaa soo dhigay Instagram-kiisa muuqaal yar oo markaasi ku sheegaya in xaaladiisa caafimaad aysan fiicnaanin. Haddaba dadyo badan oo ku xiran oo taageero weyn u ah iyo dadyo kale ayaa ka soo falceliyeen. Muuqaalkani uu soo dhigay ayaa caddeyneysa in fanaankani markaasi xaaladiisa uu aad iyo aad ay u liidato, asigoo sheegay in qaarka isha bidix uusan waxba ka dareemin, ilkaha sidoo kale dhanka goosaha bidix uusan waxba ka dareemin. Haddaba maxay tahay fanaankani cudurka haya? Haddaba sidee ayuu ugu dhacay fanaankani cudurkani haysta? Haddaba fanaankani muuqaal uu soo dhigay ayuu ku sheegay in aan isha waxba ka wuxuu sheegay in fanaanku wuxuu sheegay in isha uu yiri waxba kama arko, mana dhaqaajin karo, mana qosli karo, ma dhaqaajin karo, wax dareen aan ma lahan, waxaan dareemayaa in hal dhinac wajigeyga uusan iga oolin, xitaa ilkaha hal dhinac wax kama cuni karo, mana lahan dareen. Haddaba cudurkan halista leh ayaa Justin Bieber micnaha ku dhacay. Haddaba cudurkani magaciisa ayaa lagu sheegay in la yiraahdo Ramsey Hunt Syndrome. Waa cudur halis ah. Waxaa kaloo la sheegay in fanaankani uu maalmihii dambe fankiisa dib u dhac aad iyo aad u xoog weyn oo ku dhacay, xitaa taageero badan uu ku waayay. Waxaa la sheegayaa in fanaankan uu qorsheynayay in uu gabi ahaanba ka baxo diinta la yiraahdo devil worship, ama waxa la yiraahdo Illuminati saa u taqaaninba, in uu ka baxo. Haddaba waxaa la ogaaday oo weliba dadkani dunida xoogga ku leh ee ururka qarsoon ah waxay had iyo jeer ay ku dhaqaaqaan midkoodii ugu caansan, dadkana u jecel yihiin haddii ay ka dareemaan wax yar oo xaraka ah oo ayaga dhibaato u keeni kara, waxay sameeyaan sida ay ku sameeyeen boobkii fanaanka ah ee weynaa ilaa baa weynee Michael Jackson. Saan wada ognahay taariikhda aan markaasi ka warhayno, Michael Jackson ayaa qorsheynayay in diintaasi uu ka baxo bataatanba, maadaama uu dareemayo culaysyo badan oo ayaga xaggooda kaga imaanayay, sababtoo ah qofka diintaasi ku jiro wax walba oo ayaga ku amraan ama ku faraan ayaad sameynaysaa, wax walba xumaan ah, wax walba wax kale ah ayaad sameynaysaa. Haddaba fanaanka Michael Jackson ayaa waxaa loo dilay si qorsheysan ilaa iyo hadda maxkamad adduunka iyo maxkamadda Mareykankaba ugu weyn ay ku wareersan yihiin qaabka ninka uu u dhintay. Xitaa waxaa la xiray dhakhtarkiisa u gaarka ahaa. Haddaba waxaa macquul gal ahayn in kiiskaas sababta uu ku dhintay asigoo shuu qabanaya Michael Jackson qaabka uu ku dhintay, balse dadka ku xilli dheer ama ku raad jooga ururkan qarsoon inay dibad u soo saaraan ayaa waxay sheegeen
in si farsamaysan aan cidna ogaan karin ay u dileen qoladii uu markaasi Michael Jackson uu ku tirsanaa. Waxaa la sheegaa in xitaa la cirbadeeyay, xitaa waxaa la sheegaa in daawadii uu isticmaalay waxa lagu daray Michael Jackson. Haddaba fanaankani ayaa qorsheynayay in gabi ahaanba uu ka baxo oo diintani oo ururada qarsoon ee Illuminatiga la yiraahdo, balse guud ahaan la yiraahdo Devil Worship. Haddaba fanaankani ayuu markaasi rabay in uu kusoo laabto diintii Masiixiga aheed ee Kirishtanka, wallow ee taasi caqabad xun ay u keentay waayihiisa faneed iyo caafimaadkiisaba. Waxaa la sheegaa in fanaankani uu dareemay asigoo aan waxba hubin la sumeeyey ama cuntadii uu cunayay wax loogu daray. Haddaba arrintani way ka duwan tahay arrintii Michael Jackson loogu dilay, sababtoo ah Michael Jackson waxaa bareer cad nafta looga qaaday loo dilayba asigoo showgiisa goobjoogka ah. Laakiin fanaankani ayaa markaasi la rabaa in loo dhibaateeyo si uu kiiska kale ee Michael Jackson uu ka baxay kiiskani inuusan islaxaanin. Waxaa la doonayaa in markaasi si xanuun ah loo dilo, jirkiisana qeybo badan ka mid ahna loo damiyo si asidan u damo oo gabi ahaanba noloshiisa ay kusoo dhammaato mid dhammaatay oo bataatanba aan lahayn wax raja ah. Haddaba Justin Bieber oo 28 jir ah ayaa markaasi wuxuu ka cawanayaa dhanka isha iyo maskaxda iyo ilkaha ayuu ka cawaadayaa, taasoo weli ay tahay bilaawgii koowaad ee dagaalka ee ururka qarsoon ee Devil Worship ama Illuminati. Haddaba fanaankani ayaa ku sugan xaalad halis ah, maadaama bareesharkii madaxa sare laga qaarkood laga damiyey, haatan loo socdo in la damiyo bataatanba wax ku saabsan ama wax walba oo maskaxdiisa ka guuxaysa. Haddaba maxay tahay marka? Waxay tahay ururkani qof walbo ka mid ah haddii ay ka dareemaan in uu sir bixinayo ama diinta uga baxayo in ay dilaanba. Waa heshiis markuu qofku uu soo galayo oo heshiiskaasi saxiixay. Qaabka ay wax u dilaan lama sheegi karo ilaa hadda, xitaa FBI-da Mareykanka xitaa ma sheegi karaan. Wallow talo laga yaabo in ay markaasi ayagaba ay yihiin dadka wax dilaba. Nasiib wanaag, waxaa aragnay Soomaali badan oo diintan isku qoreysa oo fanaaniin caan ah xitaa ay ka mid yihiin, qaarkood rag caadi ah dhalinyaro ah oo fanaan aan ahaynina diintana ay ku biireen. Talow adiga ma ku biiri lahayd diintan Illuminatiga? Mise waad iska dayi lahayd? Barnaamijkani wuxuu kusoo kordhaa insha allah bilahi kariim, waa isla socon doonaa. Waa kumaan ku maadsan tahay daawashadaada YouTube-kayga Umar Oscar iyo Facebook page-kayga Umar Oscar. Qofne in waqtigiisa kugu daawado oo kugu huro wax ka wanaagsan ma lahan. Idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad waqtigiina qaaliga ee aad igu daawateen. Mar walba idinka mahad celinaa. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo xog walba oo ku saabsan social media. Anigana waxaan ku faraxsanahay in aan arko in maanta dad walaal ah oo jecel oo taageer ah oo maanta meel yar iga soo qaaday maanta igaarsiinaya meel fog, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa in subscribe-ka YouTube-ka oo aad iyo aad xawaal u socda, taasina waxaa ku wacan sida aad idinka ii garab istaagteen. Sida aad ii garab istaagteen, Ilaahay idinku garab istaago. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waad iga farxisan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.